waxa fanaanka koowaad ee Soomaaliya sax ee in fanka lagu dagaalamo keenay dariiqa waxa qaaday ama la mid ah Saad Cali markii dambe in fanku u yahay nooc lagu diido dulmiga oo nu fanaanku ahayn unkay xukuumad waxa ku shubato yiraahda waxa ah hubka kaliya gaba iyo waxa la siiqaanay heesa ee nin qaylayo oo jibaad ku jiro oo dagaal ku jira marka loo shido u dhigu kacayo oo mid hargeysa iska joogo murbi kan bahayn marka laga tolay reer hargeysa qoranay waa ninkii inuu ogaa kaynta kale tolay reer hargeysa dawadeel ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena waa joog maanta waxaan joognaa aniga iyo abwaankii iyo qoraagii Cabdikariin Maxamuud Cabdi oo loo yaqaano Cabdikariin Xikmaaw maanta waxaanu isdul taagaynaa oo annagana soo galay waa joogahan Fallout buugii laga qoray halgamaagi weynaa Maxamed Moogil Liibaan Cabdikariin tee waanu fakaday oo ka talo halkii aadiya labadii sanadood xabsiga hayd dhameysay laakiin de gudaha inta joogay laftigiisa guux badan baa jiray saadu waa carabowday maxaa xigay Maxamed markii uu ruwaadaha ka soo dhamaaday isla ruwaadihiisu waa kuwii deguuxa dhaliyay marka de fanaan wuxuu ahaa de furan ana fanaan furan waxaan uga jeedaa fanaan aan waxba dabrin oo aan dabrin koox uu ku jiro de kamankiisa iyo codkiisa ba haystay waxa la qorsay maxamed inuu aanu koox marna guligii kamin noqonayn waxa jirtay hal mar koox barxad cad isla oran jiray oo ay yara aasaaseen isaga iyo marka raga aasaasay rugacdaaga waa wax kamid dacar xadadan dacar had raawi rag saasa ayaa yara jirtay koox la marka rag isku aragtay bay ahaayeen taas uu ku yara jiray aasaaskan oo kamid laakiin ma hana qaadin inta badan laakiin koox dawladda u diwaan gashan oo ku jiray ma jir nin sidii soo madax bannaan baa marka waxa jirtay ninkani marihi wuu helaya isaga waa sameeya Cali baa sameeya Saliban Bidde Axmed Saliban Bidde haystaa Hadraawi buu haystaa Cabdi Qays buu haystaa inta rag kale ee faraha badan ku xeeran buu haystaa Xasan Qowdhan buu haystaa Sul Cumar buu haystaa Maxamed Cali Kaariyo haystaa warninka bixiya cid kale buu haystaa isaga kooxa marka raggan ku heesta uu ka helaba waa iska tobanaya isagu idaacad iyo xana uma baahna heesay sidii cajaladii rekord ku duway dadku saa ku kala qaadanaya marka magaalada waa jooga habeen ba halka uu fadhiisay shan heesood buu iska tobi karaa sidaa awgeed riwaayadihii mar haddii guux yaro yimid heesiisa kale ee iska furan ee badan ba iyaga laftirkoodu ahaa qaar guux leh haddaanu kasoo qaadano heesta ugu guuxa badnayd marka lagu yimaado kuwa riwaayadaha ku jiray waa tabasho guux marka macnaha dadku waxbay qofku markuu heesta maqlabo si uu u fasiraya marka fasirkii iyo heesta la isku sheeshay guux saasay ka wadna qaar baa la waa jacayl mayna waa cayn kana sidan baa loo jeedaa goobihii lagu qeyliyay waa lagu fasiraya maqaaxiyihii heesaha ma garanaysa guuxa waxa heesaha waxa ka mid ahaa oo cutubka aanu bixiyay tabasho inaan caddayn hoggaamisa doqono jacaylo Cali Saliban Bidde ali riwaayad kuma jirto waxba kuma jirto Cali baa sameeyey sabuu sameeyey lama yaqaan isagu wuxuu ka dhigayaa nin ay waxa ii sheegay Allaahu naxariistay Cali baa lahaystay laakiin walaalkii Cabdillaah baa nool isaguna aan halka ka salaamayo Axmed baa isaguna nool laakiin Cabdillaah baa si gaar ah iga waramay heesta markuu sameeyey Cali Maxamed wuu galay halka saaro qaaday dumaro jacayl ka badan doqono jacayl dumarka uma laysid rugu okay heestaas waxay samaysay wuxuugaha dadka qaar baa waxay saareen doqono siyaado daarood ka uma laysid mudarka lagu diro lagu dawgalay sidaas ay qaar ilaahdeen qaarna intaas ay hoos u lahaayeen qaarna korba u lahaayeen marka tawrada laga maro meelahaas laga waa guux sababtan u leenahay heesti waa lagu xumay Cali baa la xiray marka Cali dawladdana waa u shaqeeya walaalkii Cabdillaahina isla dawladda u shaqeeya waagaasi waaxid dalxiiska inuu hawaan jecelahay markaas qayb dalxiisku ku shaqeeyay wasaaradda dalxiiska inuu waagaasi waaxid hawaan jecelay Axmed Saliban Bidde isaguna ay walaal ahaayeen waa saddex nimo Saliban Bidde ah Axmedna intuu markaa wuxuu uga mucaarad noqday xagga carab ay tagay ay wali dhahar manool yahay tixdi loodhi jiray oo soo diray markaa Cali siduu ii sheegay sidoo Cabdillaahi ii sheegay Cali baa la xiray hawshiisa waxa ka hawlgalay rag badan xudeydii baa ka mid ahaa Cabdillaahi oo walaalkii baa ka mid ahaa si Cali loo sii daayo rag badan
كدبنا وحوري بقى ليدي المسألة يعني بدي بدنا هالك نبغى توقعنا سيادة ويجلي يعني بدنا هالك نقولي ده هرمونو ليه هيك سوي ليه أتقولنا دوري دوا دو شقينا إسا أنا كده سوكي غلا قريب إسا أيوة يوري ما قرنا إسا مدحويني مركع كدبنا أدو علي ولا سيدة لكن هي صح نقطتي سامين تيدو أنا عادي هين أيه هيد مركع واحد نقص عضاء وحوي هناك واحد قبل الجوع هي صبطان السقوب مقالة تشوقة حكم بده هيس ترى بقان قوش اللاسمي يقبطوا على إله أن جاب سموي كرب أيه العذيب بقان قوش اللاسمي أصل علي باله وحكم بده هيس هكلا يسقوق حيو الحقاها هيس لا يراه ذو وكيس قالت سعد كان وناجي إن أمه هيش جن يقوقو إم ورئيسي إنت عيل كورين هاي ونعذر كوينين وهو لا أستيع عبد غصب ويدي قد سبالها مركب حليلي ومركب تورد السجال ترستي بولي هو كيسة قالت سعد كني وناجي إنه ويهش جني وكوجمي ورئيس وعقلك من هيد وهل تويد إني أنا يقى صماح وضع محنك حاجة وابته ورك ولا قبنايا إن وير أود هلايا أدي سلو وينت يا إن وهكيد يدون كي ملقو حيود بولي حموت مركا إن هسا بضنا صاص واحد سراء أت وردن معان لكن وتشيدوا ده صح ذا يكون إما دوا هس لسمي محمد نقالي قصة عائلة ملة مت سياسي ولا شيء كي ملة أولي توا سميين طريم بقى كتيرة جوه به سياسيين وأنا هي سفر بدن الدورة محمد مدو جوه حي بده هسا سير مدو شرين مدو شرين طلقي واقع بحصة مرك مرة هادو طلق كم بحصة محمد مدنه هزي وساي قرصون عين أو هاين هي صدق معناها دول مجانا ديدن توقف كعقل جلوا حط المامية واحد نقطة إنه مع الخي عامد هلا هلا مرك هسيد ده هلا جرجو طلعي غير رجيسو سبرة الله يراه ذو سومالي دم هرودة على قادو سومالي دم هرودة واو S S D F T اسمان ديريك كولانة عربي باله أو أنا أذكر السلام يو كم ده S S D F T إن صادف بو كبيرة صادف فوقه ريسيب وهاوا صادف سقو شو جاب رح بدن بيجيمد صادف مركي هو تلقى اللي جاي مركي ده ما S S F وها S S F مركي ده S S D F نقارن أساس كودي بو كم ده هسي مركا بدر كها أيو بلا أيو بلا سو شو لونه هذي نقطة أو يدو هو ريسي لكن مركا هو ده سب بدن وقاضي واحد شفت هستا مر وقاضي أولي هذي مكواه حكاية قاضي هستن حبسي ayaa jirta oo lugaysiga deen ku heli karaan walaal maxamed ugu heesiya ayaa markuu dhexda galo kooraska ay wali heestan waxa ka dhex qaadaya xabsi waan heeskan ugu jecelahay heesahayga wali ha waa marka aniguna background baa uu nooyay waa ajeeb wey ha marka wax ugu galay sidii heesta ugu jecelahay heesaha isagu sidoo sheegay waan helina waray ama computerkiga la helayaan baa jilad isagoo leh heesta dhexdeeda kale heestan waxa hadda halka ka dhex qaadaya waa xabsi wali وأنا هس أنا وش على هاي هسا هي مركا دقن وش مقدشو أيوة حري مركا مركا هسا إيه نو كشيء كي أو بوج أنا كقرن نو كشيء كي حديدي الله نعرف استمر الله ورستي وحلي حبس محمد وروحه ألبيرك مركا وحلي هاي محمد نو كحري بات على أو ك نسرتون كابات على أو كتليه أو إسلام الحويلات على عد ولا بوش على لكن حب الجديد أنا قلنا جدا أم بالله هون دتك أنا نو كعنا سيوحن isnu xubu lahayn cadaalad wadadku sidan haloo dhaamo inda saraadi baa inta badan dadka kaliye taliiska inda saraadin bu sameeyay yadoo dadku xagan ka dhimanayaan ba xagan iyagu ka qosliya laga muujinaya marka heesaha marka ugu culus buu qaaday oo nu kasoo qaaday karan labada heesood oo ismaan leeyahay Soomaalidu ma hurdaa iyo tolay reerkiisu mar wuxuu ku guwaabinay Soomaalida oran Soomaalidu ma hurdaa hidaha iyo diintii ma hareer istaagba هوبش أدون كنوم هوس لبدا قليل بقى هوي سقابة يجيب رجس هاي سد كيبة ودنا كييجو هوي نمك كنوم هلق ما يانو هالزعبة مقدشنا ما هردي لوسه وده كيلو بقى هاي الشيء هاي يديه حجر تام دي يهولين تي مسعود مدو خير كله غير هبي كم سو حجاجين ما ينحبساته هالقو بتان كتريه هيران إياه بكور إياه بيا الله مهوراني هندسها مي بوجيو تكسمه ده انهديتر إياه دوتي حيو قري دلني يا ركوي هيران تها شو دير معنن ميا لقى هالقارو يجو همون قبا وللوجو هرمالا hadda yidintii guud hawraar talaba male ki halgami lahaa ya ki ka hadi lahaayo ki hunguru leexshay hoggaansho lagu tii haliga istaago taariikhdu way hadi way kala hubmeysa xisbigeeyga uu heegankii guusha u haraayo marka heesahaas
rugtaha qaaday oo Soomaalida Hargeysa xornimada cidna kuma halaysay ugu jirtay heeriyada madiida dagaal ma hub qaatay waxa kanu filay halad ay ma yeeshay taamirku sameeyay Soomaalida gobol gobol isugu waabi wuxuu sameeyay hadana inuu dadka reer Hargeysa wadad aad suugaanta u fahmaa oo dadka kale Soomaalida dad badan ba Soomaalida wax u sii kale dad fahamka ha mid kale cid ku fahmaysa mar walba tirada badan reer Hargeysa wadad suugaanta aad u fahmaa waliba meel shisha ka fahmaa si toos ula hadlay Ismaan tole reer Hargeysa uu leeyahay halka diga jirtaan bay dhaxantiga haysa marka maxamed mooge oo duur jooga oo tole reer Hargeysa uu leeyahay ciidii ma hadaysatay sababta keentay dad Hargeysa ka yimid oo aan waxaanba fahansanayn in Hargeysa ka yimid jabhadii SSDF oo Kiinya joogta galaan waa ta keentay inay arday iskuulada dhiganaysay ka soo baxaan ay galaan SSDF oo Kiinya joogta waa ta keentay in Kiinya laga yimid Ethiopia jabhadii joogta ay galaan SSDF waliba waa ta keentay markii dambe asar ma dhalatay iyadoo Hargeysa la joogo markii heestaan ninku uu maqlaba inuu xil uu talaabo iskaran waayo halkankay noqotay marka waa heesta ugu culus tan kale sida Soomaalidu gobol gobol ha loo waaniyo laakiin heesta ay tolay reer Hargeysa sida u taabatay sibahan dadka aan oran karo Soomaaliland imika jooga sibahan dadku ku dhashay maxamed uu reer Hargeysa wali ma gaara odayba wuxuu ugu dhaartay markuu heesta uu maqlay darteed inuu talaabo talag waxaan ka wadnaa macnaha xaqiiqda jabhada tagi ha marka maxamed wuxuu tagay halkaas heesaha soo bilaabay wuxuu noqday jabhadii SSDF ragga waliba xagga media Ismaan baa u sameeyay riwaayadaha koobkooban nin la yiraahdo Khalif Sheikh Maxamuud oo aan ahaa ugu weyn ayaa isaguna xagga gabayada beelaha maru isku baxleeyo maru isna xagaas maxamed moogan waa heesiya waa qoryo dhacay markaas oo kaga daran tan xabada ah jabhadii Itoobiya uu reegtay maxamed markaa intaanu halkan wuxuu tagay Ingiriiska ayuu mar yar tagay oo soo noqday 78 halkii uu markaa uu ka bilaabay jabhadii isla Itoobiya si fiican u degay halkaas uu joogay muddo badan saraakiish SDF buu ahaa SDF waa tii taariikhda adiga aadiga isaga dhawn doolo waa tii markii dambe xogaa kala furfurantay in sidan ku helay ID card sawiraan badan oo nahay ID card ka ID card ki sawirkiisa taariikhda ku qoran 13 July wax weyn waa ID card kiisa markaas wax weyn maxamed moogan liiban SSDF herar in register number 29aad 13 July 78 weyan marka waa ID cardkiisi weyan loogada ku sawiran ID card kala socota waxa weyan TSSDF marka waa 78 ee 13 July waxaan waha xubinta 28aad buu noqon xubinta in xubinta waxa weyan 29aad marka 28 qof ayaa ka horreeyay jabhada ee loo qoray ay ka dhigantay markaas marka in saas uu aha ragii aasaaska u aha jabhada waliba muhiimka u aha markii dambe aduu jabhadii heesa badan buu qaaday oo heesta ugu caansan de labada dhinacba ay jabhaduhu shidan jiray marka Soomaalidu ma hurdaayo tolay reer Hargeysa laga tago hees aan aha wala weerarkan gala jiraa wala weerarkan gala waxyi badan way go'i wala wiilal badan iyo way iswaye gacalkood walaaki waxyeeladii ka waantoo waayna walaaki waxyeeladii ka waantoo waayo barinta kuma weeldayo wala toban wajiila waxa galay wadkiisa wadanku ka carriyo inaan siiyo waaba waxba kama dhaxeeyaan walaad istoorka waayay in dalka lagu weerarshay waqti dheer ma sii jiro marka heestaas uu qaaday heesta ugu badan ee jabhadu maxamed markaa wuxuu ahaa halkaas aan uga faa'iideystay wuxuu ahaa fanaanka koowaad ee Soomaaliya ee in fanka lagu dagaalamo keenay dariiqa waxa qaaday ama lamida Saad Cali markii dambe in fanku uu yahay nooc lagu diido dulmiga oo nu fanaanku ahayn unkay xukuumad waxa ku shubato yiraahda isla wareysigiisa laga qaaday COVID-19 waxa ku jirta wuxuu leeyahay fanaanku Cabdirashiid markuu la hadlay fanaanku Cabdirashiid waa ma isaga wax laguma shubo isaga wax abuura kuriyo waliba siyo kabciyo buu leeyahay waxaan noqon karnaa waliba fanaanku waa dawlad iski caalam leh marka aragtidaas uu qabay in fanaanku ahayn ku wax lagu shubto ee uu yahay isagu muraayadii bulshada oo bulshada hadba tabashada qabtay inuu fanaanku u gudbiyo inuu fanaanku noqon in la xakameeyo oo sidaa lagu maamusho marka Nasiro markan halka kaga gudubno jabhadihii buu galay wuxuu ahaa hubka kaliya gaba iyo waxa la siyaqaana heesa
ان نن قايل ايو او جبهد كو جيرو او دغال كو جيرا marka loo shido u dhigo ka cayo oo mid hargeysa iska joogo murbi kan bahayn marka laga tolay reer hargeysa qorane waa ninkii inuu booga kaynta kale tolay reer hargeysa oo ninku meesha uu ku talbeelay dowladna habeen midow soo baxaya marka wuxuu noqday guuxii wuxuu u bedelay od toos ha oo dhacaya markaas okay intina dagaalada gelin iyo kulbo waxa uu jiraya inaan tagin ortina mugaya kama ka baray een ilaahay haa naxariisto maxamed een ninkana suuxu aha jaad gooniya si kasta marka loo eego sawto ah waa shakhsiga aanad helin qof xogtiisa oo dhameystiran oo rasmi ah ku siiya qofnaba qof waliba in yar buu ka yaqaan qof waliba xilli buu yaqaan qof waliba meel buu ku yaqaan maxamed wuxuu ahaa kabanka horta waxa ugu horeeyay waxa tuubi jiray markii ugu horeysay ilaahay naxariistii jinaasi boqorkii cuudka xudeydi maxamed ismaaciil xudeydi duwanin xudeydi gacanta baray markii xudeydi heesiisi ugu horeeyay tumaya isla sida la ii sheegayna waxa weeyaan markii uu maxamed kabanka horta dadka iski isku baray weey dadka iski kabanka isku baray weey laakiin gacab qabashadiisi ugu horeeyay waa xudeydi marka labaadna waxa weeyaan laba nin oo deeyaguna ajiibo fanka kabanka halka ka joogan waa jim sheekh muumin oo isaguna heesiisii ugu horreeyay walaac aniga oo ku seexday tumaya qaarkood iyo xasan green oo allaha caafiyo isagu nool oo heerka muqdisho ee nala jooga hadda ayaa isaguna gacan qabashadiis lahaa markaa saddexdaa nin baa loo tiriyaa kabankiisa inay gacan weyn ku lahaayeen laakiin waxay inta badan isku raaceen dadkii yaqaanay sidii axmed salaam bidoon weydiiyey dadka iskii isbaray kabanku ah isaga kabanka qaatay isaga iskii isku baray laakiin ragga gacan qabtay ee jid bixiyey waa xudeydi waa xasan greed waa jim waa saddex macalin oo waaweyn weyn kabankiisa maxaa loo yiraahdaa mar kale ayaan ku noqonayaa waxaan haddana nuri maxamed waa ninka koowaad ee soomaali ee fanka in lagu halgamo keenay waxa weeyaan ninka kale haddana koowaad ee isla wuxuu ku halgamay abaalmariye u heesa waa waxaan odhan kara waa fanaanka koowaad ee kabankiisa u heesay ragga kabanka dee cajiibka ku ah cumar dhuul loo kalaa ka mid a oo sida mar kasta sidanayeydee laakiin ma inaan maqal hees uu qaaday laakiin maxamed mogo kabankiisa ma ilaawin hees isagu midhaha lahaa laxanka lahaa codka lahaa kabankiisina uu ku tumay wey dedeg weeye anigoo dagaal dood iyo colaad iyo dirir ka yimid oo dabeecadaydi tahay midaa dadka uu dulqaadan karin dejiyaha nafta iyo daadihiyaho maxaan kula dalmaray marka dedeg weeye ereyga dedo waa dhahan qofka marka tusaale ahaan uu ku dhaco qandhada waxaan dhahay hargebka nooc ka mid a waxa jira qofku isagoo gubanaya ayuu inuu dhexmoodo haddana nooc ka mid a gabadhada oo kale marka wuu dadeysay qofka wuu gubanayaa oona dhexmoonayaa marka diiriyaha naftiyo dhaxanta noocaas diiriyaha naftiyo dadagooyuhu dadada dhaxanta haysa ee daran marka dadagooye dadagooye waa kii dhaxan tagee kicinay mar wuxuu heesta wuxuu ku sawirayaa kamankiisa mar cadhadu ka biya mar cidladu ka biya mar dhaxantu ka biya anigoo dumartiyaan dumar waa belaye dookhu tiiwa qabsaday anigoo anoo dibad ku sugay oo diilaliyo roobigu do u dulqaatay dhaxan diiriyaha naftiyo dadagooyuhu maxaan kula dalmaray marka waa dadagooye waa kabankiisa caan heestaasna wey heesiha ugu caansan kabankiisa ayuu ku abaalmariyaha intaynaan gelin dagaaladiisii mar hadduu jabhadii s s d f iyo s n mba waa dhasheen halkaas uu ka soo gelayaa labadaba wuu soo maray ninka dagaalka ku jira ee jabhadaynaya maxamed iyo jacaylku se isku ahay maxamed mooge liibaa maxamed mooge ilaahay hau naxariistay dadka waxay u yaqaanaan dee ninkaa dagaalamayo uun dadka qaarna waxay u yaqaanaa nin jacayl da-aya aad iyo aad aad iyo aad maxamed iyo jacaylku sidee isku ahay runtii horta wuxuu ahaa maxamed nin bashaasha oo kaftan badan sida la sheego welibna waxaa la sheegaa inay ahaayeen inuu ahaa nin dumarku ay aada u jecel yihiin inay arkaan inay amba aragtidiis oo kale inay arkaan oo kale meeluhu jooga inay joogaan isla inuu bashaasha wax ku cadaynaysa hees la dhaha hami iyo jacayl oo uu qaado markuu qaadiyo dadka la fadhiyo uu ka sheekeynaya waxyaabaha aanay fanaaniinta waqtigaas aanan ku arki jirin ee iminka la sameeyo o isagu laakiin waqtigaas samayn jiray bay ka mid ah inuu qeexa dadkan la fadhiyo uu sheego maadaama wixii la duubayna muuqaal ahayn
marka wax aad miidiyaha inuu fahansanaabaan mooda halka wax iga soo jeeday hiblaaye hibil hibil oo bashaasho oo qoslaysa buliyo kaftamaysa halka ninkii kale hibil baa soo jeeday halka ka marka jacaylka inta maxamed heesisi kooda qaday mahigaan baa hada jacayl baa maxamed umar huriyo ayaa lahaa heesaha uu qaado iyaga oo dareenada kuwa aan halganka badheerka ahayn dadku badanka waxay u dhigaysaan sifo jacayl waxa kaluu leeyahay heesooyin badan oo qisooyin leh oo jacayl oo dhaba qisooyin jacayl oo dad sameeyeen habwaaniinta sida hadraawi sida axmed salaam bidiyo qisooyin ku yimid oo qaaday laakiin hal mid baa jirta oo dadkan inta badan awaydiin laakiin aan waayo isaga qiso jacayl oo ku dhacday oo wax looga alifay ama uu isagu ka alifay oo uu qaaday taa maan la kulmay laakiin laakiin fariimo uu diray oo dee ku saabsan dumar iyo jacayl way badan yihiin waa cutub dhan baa buugga ku jiro waana cutubka ugu heesaha badan 87 meelaha heesuhu weeyaan jacaylkii fankiisa la cutubka marka waa heesihii qisooyinka lahaa ama dareenadoodu jacaylka rasmiga ahaayeen inta badan anigu waxaan ugu jecelahay dhayl looma heese ajiib weeye axmed salaam bidaale qisadeeduna waa muqdisho dhayl looma heese dharaartii aan ku caashaqay kamanka iyo laxanku waa xudeydi waa galab galbaha ka mid a iyaga oo nin asxaabta ka mid uu casumiyey buuggiisa magacaan buuggiisa ka helinaa dusha kama xusta haddala laakiin waraysiga axmed salaam bidaan ka qoray casumadii markay dhammaysteen rag si qaylana way ahaayeen magaaladana qaadkaa laga joojiyay marka wax kaloo ay qabtaan bay waayeen aniga waxaan yeelaa inagoo iska taagtaagan bu baa gabdho gaadi wata ayaa soo istaagay kadibna markay gabdhihii soo istaageen baa aada bay u labisan yihiin quruxda waa yaabtaa ayaa shahiida markaa aragnay buu leeyahay axmed baa saa u eegay markaasu dacar baa la socday moogta maxamed aadan dacar oo kaftan badan axmed buu ku yihi hablaha caad ka eegaysaa bal maanta wadaga halabuur sheegtay hablaha wax dheh markaasuu leeyahay dhulkanoo guguda-ay dhinacyadan muqadisho dhanka midig baday tahay bidixduna dhiryado iyo waxaan dhaadheer meed kale dhex taagan macnaha sawirkii deegaanka ayuu si qurux badan u bixinaya kadib heestii midhahu cajiib bay noqdeen xudeydii baa soo booday heesta anaa laxanka saaraya maxamed nuux uhi anaa qaadaya iyadoo intaa lasyidhi baa hablihii yimaadeen way salaameen inay iyaga doonayeen baabay u sheegeen oo iyaga soo raadiyeen oo somaalka inagu yimaadeeno inay casuumad u sidaan maalin hiblaayo qaday u sameeyeen oo saas way casuumeen bay u sheegeeno waxaan bartanka ka jirnaa qaybihii barnaamijkii halgamaagii weynaa allah u naxariiste maxamed mooga liibaan oo aanu halkiisii fadhiisinay cabdikariin maxamuud cabdi oo loo yaqaano xikmaawey waa ninka qoray buugga fulaad waa la israacay maalinta hiblaayo goobtii lagu ballamay baa dhacday oo sidii heestii baa la dhammaystiray maalintii dambe casuumadda la yimid baa heestii halkii lagu laxameeyey waa la bahday maxamedna waa qaaday heesii dhaya looma heesay saas ayay kusoo baxday isla heestaa waxay mataanan yihiin hees kale oo huryo leeyo meesha waxa socday waa huryo waa maxamed aadan dacar axmed maxamed mooge maxamed qaasaali xudeydi axmed salaamide dee waa intaas raggaas baa socda haddaana wax iloobin marka guriga la tegay heeskii la qaaday isla heeska la huriya sameeyey oo isla dhacdadii sawirka sawirkii hablihii ku saabsan casarta mishla lea la cajaba hubqaadkii caynkan aada u socotay carabka aada ugu jiro cudurka ama gooye hees iyadana maxamed nooga qaada casarta mishla lea labadaas marka dhaceen isla gurigii baa maalinta dambe la tegay heestii baa la sameeyey iyadoo heestii la wado baa heestii rako oo maxamed nooga qaado hibe nuurina la qaaday iyaduna soo soco haa rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushay maxamed adoon soo rogaal celin raabtana kasoo degan raygayga sidaan qabo kale raagi doon baa inantii ku celcelinaysaa buu ihi heesa anaguna gurigii baa fadhina cabdiqays baan kuhi wuhi niho inantaasi ana ii jeeda baan umalaynayaayo beri baanu kaftami jirno inuu kaftankii wax ka raaceen baan umalaynay waa axmed markaasuu leyda inanta wax dheh isaguna wuxuu sameeyey sabab kale hamoodine maya maya sabab kale hamoodinya soo soco waxu sheeg
هدي تعال سير لقى دي قصلي لقى مقاري محمد باقر أحمد بس مي إصلاح الكي ولا يقول حمي حيي جواتماي وإصلاح فرد هي دمنا هي ساسا كان على طه إن صوتها إن تقولي هاي إن وحبه الله رومان إني سهاي أدي قوم قبل سر سفرار برا حكلا تاي سرير روحو كولانتين سرن عادنات كوي في نسنا عادلك عيشة أدوس المحادثة سو ما هك عن تين تسرتال ونادينا صوتير مركز هستي وحكو ترتي ميرسيان دي دي ولي هاي سين له اللي بقى حصدهم قديس دي سال صرني ذا تعال كبر هل كانت صنع كود ليد وبس أهد كاد ليد أنت تبورت صارتي محاسها كل ريت على مسلاس عشر معناها ميلها ميرسيا وحشيس هذا دمركو أنت بدن يقو حتى علبي دي بيو كليل يو حليه يقو أتكين مركز هل كانت صنع كود ليد وبس أهد كاد ليد كاد سلعد وبس أهد أنا وش وقق أنت تبورت صارتي محاسها كل ريت على صهون هو غير هذا دمركو يو مكرنس ما حسها كل ريت لما ساس عشر صو صعوه حيشك هديت على سر لقدي قصلي لكم قصوين كاس عيل كام محمد سووا حرق وضوء عرقتي سبب كلاه مودين ركوا أو محمد علي كاريلي وشعيل ضي الله مه سوى شعيل ده هستي كلاه عنك هيدا وحد رهول هاي محبتك القعل كان هذا صامر كعية ينوى شعيل همية تعال باتشرتة هسه بضن أو عتبك تعال كيف فنكيسة ده وحنا لقيت تكريم هيجان أو مشورش أجنبي لو جيت وحنا لقيت أحمد ده برضه بقى قديم هيجان مهيجان هاي مهيجان هسه أحمد يو وحنا دول يعني يدنا حصو أحمد موجي محمد هسه ما كلا لحين وحكلون هسه كلا لحين ليه بيها هاي وأحمد موجي محمد موجي فيصل عمرو شتك قاسالي ترى رملة شن تامي هاي مسميت بين اللي هو يتلو أي هاي هي سامة كلا لحين. يا عبد الله سكساك اللي حنا كسر. عبد الله سكساك أو عبد الله سكساك أحمد موجي محمد موجي ترى الرملة فيصل عمر شتك. يو غسل ليه ده سنين. واحد هنرجع ولا لا. بركة حدو أحمد قاضي هيست برينا فيصل عمر شتك بقاضي كرا. بركة واحد يبقى أمي حيسن. هيست هذا محادي كده بقاضي. محادي هيست يودي وحاس متر. حدو أحمد موجي قاضي محمد بقاضي. هدو محمد قال عبد الله سكسك بغادي عبد الله سكسك تو قاد قاسالي بغادي لحنين او فنك كول على عابي هاي سيده فيصل مر بدنك شيكي مركا لحنين هي سهود هذا اركتو محمد موغا قاضي والله لغا يابا احمد موغا نال هشو وهذا يسوي احمد موغا قاضي هذا فيصل عمر مشتاق اما ضربل اما قاسالي اما عبد الله سكسك وواحد كو عدينا سيست جيل امركو دريريه سكسك بقى قاضي محمد موغا قاضي احمد موغا قاضي حسب بدون أساس بشر. مركز رجاس حباب ملاها ديبا وارلحنن وفنك عنك الله الحين بها. بحداس. أنت واحد كوه حكينا طيب كلو كم دبرامج كنا ويتوب وعبد كريم محمود عبدي الله يغنى حجماوي وقرائي أبوان ونكو الرية تاريخ دي حلجماج وينا الله ونحرستين محمد موج الليبان أبو جيس فولاد. أنت برامج كمان لما ذكوا كل بدونا وأنا يا عبد العزيز يا بشرى. في أمان الله كسابير أصحاب سي بي اي تي في سياد وحرناتد أركتدا دانا نقول وذا قايب تفعل ذا بهاد سنين واو أسبوع كيسو في عيسا حيو ما تكيش سما ما شاء الله سيح معاك كش بصير واحد كش بتحيل مفرم طبان دولار بات كش بان كرتاش شن بات كش بان كرتاش شن يتون بات كش بان كرتاش